kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaanahay cabdicasaali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda maraykanka oo ka hadashay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka jubbada dhexe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilaaliyaha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya oo maanta soo gaaray muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadallo kooban uu ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee aadan cadde sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muwaadin soomaaliyeed oo xilligan ka cabanayo in si sharci darre ah looga soo dhoofinayo dalkaasi ingiriiska haddaba maxay tahay sababta isaga ayaa noo faahfaahin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan looga hadlayay kaalinta abwaanada soomaaliyeed ee ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta oo magaalada dhusmareeb kulan soo qaban qaabisa wasaaradda arrimaha gudaha ku yeeshay maanta barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalladii halkaa laga jeediyo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah abwaanada soomaaliyeed ayaa iyagana waxa ay ugu baaqeen dowladda soomaaliya in lasoo dedejiyo maamulo samaynta deegaanada galmudug waxaan idin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay galmudug iyo sida hadda wax uga soconayaan dhusmareeb qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay sidoo dhaca barnaamijkeenna aad ku daawanayseenba dowladda maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeymo ay ka geysatay gobolka jubbada dhexe war saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana africom ayaa lagu sheegay in duqeyn dhinacyo cirka ah oo maraykanka uu ka fuliyay degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe qoraalka africom ayaa dhanka kale lagu sheegay in ciidamada maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda soomaaliya in 30-kii bishii nofembar ee tagtay ee ku beegneed duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen degmada jilib islamarkaana ay la beegsadeen duqeyntaasi xubno ka tirsan ururka al-shabaab maraykanka ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo horey u sheegi jiray in lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab balse warka africom ayaa lagu sheegay in ay baarayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi ugu dambeen warka africom ayaa lagu soo gabagabeeyey in maraykanka uu sii wadi doono duqeymaha uu la beegsanayo saldhigyada al-shabaab ilaa inta mas-uuliyadda amniga dalka ay ku wareejinayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka gaar ahaan maamulka jubbaland oo maamulo ama hoos tagto halka la weeraray oo ah gobolka jubbada dhexe waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno muwaadin soomaaliyeed ayaa waxa uu ka cabanayaa in si sharci darro ah looga soo musaafirinayo dalka ingiriiska muwaadinkan oo lagu magacaabo yacquub axmed ayaa waxa uu sheegay in haatan si qasab ah la doonayo in lagu soo celiyo gudaha dalka soomaaliya isagoona codsaday in dowladda soomaaliya madaxda ugu sarreysa inaysan aqbalin soo celintiisa
wariyaha maxamed cabdi oo qadka taleefanka kula xiriiray waddankan soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada london ee dalkaas ingiriiska ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey xilligii asiga la qabtay ama kiiskan loo haystay ee dowladda ingiriiska oo haysato xilligii lagu qabtay waxa uuna yiri akhi markii ugu horreysay waxaa la soo xiray sanadkii 2007 markaas oona laku eedeeyey dembi aanan gelin muxuu ahaa dembigaas lagugu eedeeyey aniga iyo saddex wiil oo kale ayaa waxaana laku eedeeyey inaan u geysanay inaan faraxumaynay dembi kufsiyana aan u geysanay gabar ingiriisa dembigaas oo aanan gelin oo waxa weeye caddeymo ay jiraan inaanan dembigaas aanan gelin waxa weeye askartiina xirtay oo booliiska ahaana ay ogaayeenba inaan anigu dembi aanan gelin oo caddeymo ay jireen caddaynaya inaysan waxaasi jirin qoftaasna dacwaysayna ay waxyaalahan oo kale caan ku ahayd oo ay ahayd qof ay caadistay inay dadka dacwayso oo ay sanadihii 2004 ilaa iyo 2008 ay dacwaysay 11 qof marka annagana la ka reebo haddii annagana ku darana waxay noqonaysaa 15 qof dacwadahaasna waxa weeye maxkamadda marnay cadaalad kuma dhisnayn informationkii iyo caddeymihii oo dhan lama keenin maxkamadda markii la nala xukumayey oo ay dadka juuriga la dhaho oo go'aansado qofki inuu dembi galayo in kale xataa looma sheegin gabadhan beenihii ay sheegtay iyo dadkay beenta ka sheegtay xataa waxay dacwaysay 7 qof markayna dacwaysay kadib waxay dacwaysay 7 wiil oo waxa weeye albaniana marka waxyaahaasoo dhan maxkamadda lama keenin taas waxaa ku dheer waxaa booliisku hayeen cajilad video caddaynaysa inaysan dembi aanan gelin taasna booliisku waxay go'aansadeen inaysan maxkamadda keenin maxay tahay sababta marka waxa weye sababtu waxay tahay anigu ma garanayo waxaan u malaynayaa booliisku cunsuriyad iyo waxa weeye cunsuriyad baa cunsuriyad iyo macnaha nacayb ay u qabaan soomaalida miyaa nacayb ay u qabaan muslimiinta miyaa waxay tahayba waa garta marka yacquub aan kaa dhexgalo waxaad ii sheegtay in lada xiray 2007 marka gidigiin ma soomaalida ahaydeen igu soo celi kuma maqlin waxaad ii sheegtay in lada xiray 2007 waa waqti hadda muddo laga joogo marka gidigiin ma waxaad ahaydeen dad soomaaliyeed waxaan ahayn saddex soomaaliya iyo wiil eritriyaana waa gartay 2007 markii lada xukumay maxaa lada ku xukumay imise sana lada ku xukumay waxaana la xukumay 2007 waana la xiray waxaana la xukumay 2008 waxaana aniga iyo saddexka nala ku xukumay 9 sano wiil kalena waxaa lagu xukumay 8 sano waa gartay marka mar haddii adiga 8 sano lagugu xukumay 9 sano lagugu xukumay 2008 iyo 9 sano marka lagu daro xabsigaadi waa dhamaysatay miyaa marka lagu sii deen ha 9 sano walaal 9 sano markii lagugu xukumo waddankan waxay sameeyaan bar baa samaynaysaa marka 9 sano markii lagu xukumay 4 sano iyo bar baan sameeyey waana soo baxay 2012 waa gartay 2 sano waan banaanka joogay si xaq darro ah ba xabsiga laygu soo celiyey 2014 maxay tahay marka sababta xabsi lagugu celiyey sababta ay xaqiiqii waxay ugu eedeeyeen inaan nin mindi geliyey oo waxa weeye taasoo noqotay waxay dhahaan mistaken identity qof kale igu khaldeen marka ma iyadan wax caddeyna lahayn miyaa ladan lagu xiray haa waxa weeye gaari aan watay bay nambarkiisa qaateen oo dadkii markhaantiga ama meesha joogay
gaariga iyo nambarkeeda siiyay. Markaasay booliisku ii yimaadeen oo leeyihiin waxa weye nin baad la sheegay inaad isdagaasheen oo waxa weye mindi aad gelisay. Marka ay arrinku sidaa ahaa oo ay taa igu eedeeyeen, waan u sheegay waxaasi waxba kama jiraan, anigu dambi ma gelin, cadeymihiina keensada. Markii arrinku sidaa ahaa waxaa dhacday maxaa yidhahdaa inay xabsi go'aansadaan inay xabsi igu celiyaan. Laakiin yacquub, aan kaa dhexgale, meeshan wax ka dhacayaan waa Ingiriiska oo wadamada reer galbeed ka mid ah, dabcan waa wadamo aad u horumaray. Marka miyaanay jirin baaritaan booliisku ay sameeyeen inaad qof aad daawacday oo midi aad isticmaashay, iyadoo wax baaritaan la sameeyey baa lasa ka xiray se wax u dhaceen? Walaal, horta marka hore waa saxsan tahay, waa fahmay su-aasha weydiinaysid. Waddanka Ingiriiska, qofku markii la xukumo oo xabsi waqti lagu siiyo, waxa weeye haaf baa samaynaysaa, haafka kalena waxaa ku jiraysaa waxay dhahaan license. Marka qof xore ma tihid, macnaha waxaad noqonaysaa qof la fasaxay laakiin dusha lagala socdo. Waxay probation dhahaan meelay dhahaan baa tegaysaa oo ku qaabilaysa oo waxa weeye oo kula soconaysa arrimahaaga la soconaysa. Marka xor ma tihid, khaladaad yareen haddaa samaysid xabsigaa lagu celin karaa. Marka haddii lagu eedeeyo dembi inaad gasheena kaba sii weynba. Waa gartay. Marka waxaan u gartay xabsigii dheeraa ee lagu xukumay in bar ka mid a aad dibadda aad joogtay. Waxa weye xabsiga markii ay u xukumeen 9 sano waan soo baxay, 2 sanaan banaanka joogay. Kadib markii ay xabsiga igu celiyeen sida xaqdarada aan kuu sheegay, 2 sano iyo barbaa ii harsanaa oo ka harsanaa xukunkii 9 sano ahaa ay igu xukumeen. 2 sano iyo barkii markii aan dhammeeyey, waxa weye waxaa wasaaradda arrimaha guduhu go'aansatay in waddanka layga celiyo. Sababtuna waxa weye dhowr bay tahay. Markay go'aansadeen inay waddanka dib iga celiyaan, anigu waxaan ma aqbalin xariggii hore la ii geystay, dembi ma aanan gelin, mana aqbali karo. Marka xaggee markaa lagu celinayaa ay leeyihiin? Waxay leeyihiin waxaa lagu celinayaa waddankii iyo Muqdisho. Waa gartay. Laakiin yacquub, sumaada lahayn qareen kuu dooda oo kiiskaaga gacanta ku haya? Ha, qareenkaas waan lahaa. Waxa weye kiiskayguna muddu socday. Adigu 2017-kii baan January baa waqtigaygu ii dhammaaday, xabsigii dhinacooga waxay igu xukumeen. Markaa kadib qareenku wuu doodayey. Waxa weye ugu dambayn iyadoo xataa weli maxkamadii socsocdaan oo waxa weye bay wasaaradda arrimaha guduhu damacday inay markaasi qasab lagu celiyo. Marka goorma ahayd marka iskudagaasi ay sameeyeen oo adiga dib lagu celinayo? Waxa ahayd bishii October sanadkii lasoo dhaafay. Waa gartay. Marka see marka wax u dhaceen markaa lagu celinayo, ma adigaa diiday mise micnaha go'aan kalaa soo baxay? Walaal, ma diidinaan. Waxaa dhacday inay saaraan diyaarad Turkigu leeyahay, gegiga diyaaradaha Hidro. Diyaaradda markii la saarayna waan qayliyey. Waxa weye anigu ma ogolayn, sababtoo waan u sheegay in aanan aqbalayn tarxiilkan iyo xaqdaradan iyo kadibna dadkii diyaaradda saarnaa waa icaawiyey oo maxaana idhaahdaa dalbaday in diyaaradda layga dejiyo. Oo markaa minaa diyaaradda ka harto? Ha, waa gartay. Waan fahmay. Marka yacquub, waxaad hore igu sheegtay in 2018 lagula xukumay dhowr qof oo Soomaali ah oo isukiis aad ahaydeen, kadibna la idinsii daayey.
رجع مركا ما حبسه كتران مس بس وقت يا حبسه كبح دين بس وقت يا حبسه كبح أنا ها رجع البناك الجوعان ميت كميدا والعلي سيدان لصعده مرة ود والعلي دور بلاد كور حق له علي وضحكي واقرت يعقوب مركا وقد بنتي وحد نوشكتي إن لبض شير لغو حري لبض شيرنا يا هايين عدالة درو سيدا أدقو عاد شيكتي مركا وقدام بين مركا هادا حقيا هادو كسو كنتها مركا محبسي حبسي عادقا كجتا مثل مركا لو قفك اللو قليا إنو هاللي كرو أو سي عادية وفسحان ياهي وماشي عن كجروا واحد لهان ديتينشن الإميغريشن سنتر وأنا حبسي وأنا نوع من الحبسي معناها واحد لقيا ضدك سوقي إن عليو واحد لقيا تليفونه ذا نقرف هاي دلعب حان واقرت وان لهاين مرضي وحي لها مركا نلوش هذا واسي ذا مركا نلوش إذا ماكو دورا نلوش هذا هويقة إيو عندا إيو حق دريالك عافماتك واسي ذا مركا الحمد لله وحوي عنتضي وحوي دسكا عنتوالا وانا لسيا وحوي صوبتا دار حرمان عنتضي حبسي انا لسيا وحوي واسكفي عنتها وحوي محمى واقرت مركا محا مركا دلبانيسا مر هدي حالكا وسيدا ايهاي او لبتشير وصوحري لبتشيرنا اد شاكتي إن عدالة درة لغو سمييي محامر كهات دلبان إيسا يه ولكن وحن كو عصاني يا هلغانك سوماليا يكو قابل سندوليمات كيسو قريتانك دلكا وسارة داريمه قدها يو وسير كاريمه الدبادة با كل قد إن إيسان كاقبلين دورة دا إنجريسكا إن ودك الدب ليسو عليو آيوان خاليكا هاين صبتا وحن هاي مواد سوماليات دورة دا مسوليات أياك الساران aniga iyo dadka ila midka ah ee ku dhibaateysan ku xiran wadamada shisheeye anigu waxaan la geysto sameeyay muddo 10 sano ah dambi aanan gelin oo hadana la yiraahdo raafaan kama qaadan kan dambiga aad jeesato aan lacag ma haysatin waxa way taas wax qadaro waxaana ka cusanaya dawladda inaysan aqbalin arrinka in hadana macnaha la ii sheegay travel documentiga ay dhahan ay rabaan inay u celiyaan marka waxaan dawladda ku cusanayaa inay arrinta aysan aqbalin waxa way garam istaagto si aan cadaalad u helo khaladaadkii dhacay loo soo kadibna wadankooga aniga uga tagaya waxa way wadanka Soomaaliya wadankaygi muwaadin Soomaaliyeed baan ahay wadankana waxa ku soo laaban doonaa balse mar weena sidaan ugu soo laabto marka aniga soo laaban doona aniga xor ba waxa jira wax hore lagu sheegay ah in dawladda ingiriiska ay Soomaaliya dawladda Soomaaliya la xiriirtay oo kiiskaaga ay kala hadashay aha anuu waxyaalaha ma hubo laakiin waa maqlay waxa la ii sheegay in dawladdu ay ogaatay in la soo celiyo oo u saxiixday waraaqo lagu soo celinayo ay door jeerna isku dayeen oo ay siiyeen 4 tigid sanadkii hadda ilaa iyo sanadkii la soo dhigay oo kuna ay qariin loo yaxdadeedu ay ku guuleysteen inay arrimahaas ay joojiyaan tigidada marka waa garta yaqo marka maxaad ku dayaysaa mar hadii dhibaato ay ka haysato xagga nolosha ingiriiska oo muddo badan aad xabsi ku jirtay maxaa ku dideysaa in dalkaaga aad dib ugu soo laabato walaalkayo anigu ma diidayo inaan dalka dib ugu soo laabto Soomaaliya waa wadankaygi iyo meeshaan ku dhashay waxa weeye waa meeshaan ku soo laaban doono hadii Ilaahay idmo waxa aan diidanahay oo aan ogolaan waay waxa weeye inaan aqbalo aqdaro iyo cadaalad xumo la ii geystay wadankan marka waxa dalbanaysaa magdhow saan u fahmay
magnaw kaliya ma aha walaal waxa weeye qofku markii dambi uusan gelin loo xukumo oo waxa weeye aniga kaliya ma aha dad badan bay arrimahan ku dhaceen waxa weeye marka waa qaadan kar waayaan waxaan aqbali karo ma aha in aan iska aamuso aan iska baxo oo aan ku soo laabto marka arrinkaas waan ka hadlayaa xaqaygan u doodayaa dadka kale la dulmiyeena waxa weeye cod aan cod ka lahayn na waa u hadlayaa haddii ilaahay yacni haddii ilaahay idmo marka waxaad ka codsanaysaa dowladda soomaaliya in arrintaasi ay ilgaara ku eegto waxaan ka codsanayaa dowladda soomaaliya sidaan horeyba u sheegay inaysan ka aqbalin dowladda ingiriiska waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda soomaaliya inay iisoo diraan haddii ay safaarad ay waddanka ingiriiska ku leedahay u malaynmayo inay safaarad waddankan safaarad soomaaliyeed london joogto laakiin haddii ay joogto inay iisoo diraan dadkan oo ay waraystaan anigu caddeymaan haya waraaqaan tusaya waxa weye khaladaadkii dhacay wax qof iska hadlaya ma ihi waxa weye waxaan ahay qof xaqdarro loo geystay waxaan ahay qof caddeymo haya oo waxa weye caddaynaya khaladaadkii dhacay marka waxaan ka codsanayaa inay iisoo diraan dadka dowladda matala haddii ay ingiriiska joogaan iyo haddii ay wadanka belgium joogaan waxaan u malaynayaa inay safaarad soomaaliya ku leedahay wadanka belgium marka haddii ay dad iisoo diri karaan iyo waraysanaya caddeymahana raba inay arkaan marka haddii saa samayn karaanna waxaan ka codsanayaa inay sidaa yeelaan haddii ilaa yidhaahdo waa gartay aada ba maadsan tahay yacquub axmed wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay kula wada tashi oo ku saabsan kaalinta ay ku leeyihiin nabadaynta iyo weliba dib u heshiisiinta qaran uga daahfurtay magaalada dhuusamareeb hal abuurka abwaanada soomaaliyeed ee deegaanada galmudug hadda ku sugan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya isagoona sheegay in loo baahan yahay in abwaanada soomaaliyeed ay ka qayb qaataan qaabka dib u heshiisiinta qaran oo ay dowladda soomaaliya ay waddo islamarkaana waxa uu sheegay in abwaanada soomaaliyeed ay kaalin muuqda ay ka qaadan karaan sidii deegaanada galmudug nabadda iyo dib u heshiisiinta loogu soo dabaali lahaa shirkani wuxuu gaar u yahay wax ciwaanka halkaa ku yaalla oo ah dadka saaxiibulmurtida ah inay wax ka yidhaahaan nabadda maanta baahida loo qabo wacyigelinna ay ka sameeyaan ereyo ku aadan ay soo saaraan markaan saas leenahay waxaan la soo hadalnay aqoon-yahankii waa kala soo hadalnay inay dib u heshiisiintan waddada ay ka leeyihiin inay qabtaan ururada bulshada waa lagala soo hadlay inay ayaguna waddada ay ka leeyihiin inay qabtaan hay-adaha dowladdu way noo bilaaban yihiin wasaarad wasaarad inay ka qabato qolo walba ina dib u heshiisiinta waxa ay ku leedahay marka miitaalka soo qaato dib u heshiisiinta haddii aan cadaaladdu aanay wax ka qabanin oo aanay ku shaqaynin cadaaladda dib u heshiis ma imaanayo waa inay fahamtaa wasaaraddaas oo kaleeto ama dadka xaakimiinta ah oo waxay cadaalad cadaalad hadday ku shaqeeyeen dib u heshiisiintii bay wax ka qabteen ninkan hal abuurka hadduu hal abuur keeno qiimo leh oo dadku usoo dhigataayo oo loo soo jeesan karo waxay ka mid noqotay nabaddii macalinka wax dhigaya hadduu ardayga u dhigo nabadda qiimaheeda waxay ka mid noqotay nabaddii wasaaradda anigu aan ka tirsanay ama ninkaa shaqaalaha oo ka tirsan yahay hadduu xaafiisku ku shaqeeyo cadaalad iyo nabad iyo sinaan dadka ugu shaqeeya waxay ka mid noqotay nabaddii waxay noqotay nabadda baaladaa dheer bay yeelatay oo u baahan qof walba abio dhiirkabiyo macnaha waa arrinta la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa hawl la wada leeyahay su-aal sibi hawl la wada leeyahay macnaha dib u heshiisiintu waa hawl la wada leeyahay haddaanay sidaas aan la yeeli oo dib u heshiisiintu aanay noqon mid qof walba oo ka shaqeeyo oo waddadii ay ku socontay ugu wanaagsan waa cadaalad iyo sinaan iyo isxaq dhow haddaan la wada marin waxii dhexdaheshiisiin socoto haddaan dib u heshiisiin la helinna gaari mayno meesha aan rabo wixiina soo marayna ka soo kaban mayno
هذا واحد هو يجرنا قطبين كلك على جسدي إن عقلنا قاركم بده وحجرت كأبوانا ذي هالأبوردة سماليات قارهم قوة دكانة ذكر مدوق كلن كاسي كهله أيق جبهم بوح كهله ندور كأبوانا ذي هالأبور كسماليات قارهم قوة ذكر مدوق كل يهين نبض يجيب هالسينتا هذا واحد هذا وطن قاركم بده أبوانا ذي هالأبوردة ما ضش كهله إن أدون كدلن تادي هاي odhuuxii laga qaaday wax walba dhankay jiray jireen dhaafe oo tage hadba duni iswada dhalan rogtay baan dhiri galiyay wadaadadii cilmiga dhigi jiray dhowr firqay noqon oo dhaxdhaxaadin bay naga rabaan dhab u heshiisiine dhaxdhaxaadin bay naga rabaan dhab u heshiisiine oo caalim lama dhageysto oo dhag baan jalaqba loo siine dhirtiisa miraha laga cuni jiray iyo dheeftii laga waayo dhoontii xabkood baan la arag oo dabadii baa yaabtay soomaalida waagii hore waxa ay ku dhaqnaan jireen waxyaalo badan oo miyiga ka baxa dhirtii waa la jaray wixiina ma lahan oo dabadii baaba waxay weyday shimbirtan dabada la yiraahdo waxay ka cunto dhoontii xabkood baan la arag oo dabadii baa yaaban geel baa dhibkii sii la nacay dhaqashadiisii ceesaan baa la dhaafsaday hashii dhiiqna laga waayey waxaasoo dhan waxa sabab waa xarafka ceesaan baa la dhaafsaday hashii dhiiqna laga waayey haantiisa qabada laga dhigi jiray reer ma dhaansada ee jeerigaanku siduu noo dhex galay cudur ma dheeraan waagii hore dadkeenu miyii bay u badnaayeen haan qabaha la dhaasan jiray hooyooyinku waa culi jireen biyaha cart way kala goyn jidhay malaariyada ka dhiman jidhay haddana jeerigaan bay ku dhaansadaan oo cudurrayba ka qaadeen jeerigaanku siduu noo dhex galay cudur ma dheeraane reerkiisa aroos laga dhigo oo dhidibka loo aaso hameenkuma dhaxdee boorso bay kala dhaqaaqdaayo dhowr jeer markii loo cesho oo dhaqanka ay diido isaguna xaqeed u dhahaa dhaafsa madaxaaga wayagaa falaasada dhigto dhooban beledkii gabdhihii reerihii markay dumeen gabdhihii dhiibato in bay iska furteen oo caruurihiina waa lagu dayacay meherkiina wuxuu yidhi inu kufuriyo maayo in hadda igu cafisa maahane dhaliishaasuna ragga xaggiisay saaranta wayagaa falaasada dhigto dhooban beledkii ee raggiisa dunida loo dhiibay yaa dhaafay dumarkii qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhexiye waa raggiiba mas-uuliyadii dayacay oo qaab bay u fariisteen oo gabdhihiibaa reerihiiyo biibatadi iyo wixii la rafanaya markaasaa la hebladaan qaaraan kugu soo qoran qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhexiye ninse magaalo dhaladkiisa ahaa dhaafo xoolihii mid kaloo dhowaan soo galay yaa fidlada loo dhisahayaay reerihii dadkii walba wiil iyo gabar baa u tahriibay markaasay jidadkii wada jareen tan islaam walba oo lacag loo soo diray hooyo guri baa lagu dhisayaa wax nidaamana male mid kaloo dhowaan soo galay yaa filada loo dhisahayaaye garcadaagu talo lagu dhismo yuu soo dhudhumiyaaye dhaqanku adkeeyaa sharciga qoyska loo dhigaye iminkana wuxuu dhihi lahaa cunugu dheereeye dhadhaaliya waxaa lagu salladay dhuuni qaatahae ninkiisa dhaar la mariyo oo shacbigu maamulka u dhiibto kitaabku dhufsaday iyo sharcigii dhowrima hayaana goortuu xaqoodii dhacuu dhare ka qaada ilaa carta waxaan maqlahay waxayga billahay waxayga tollahay magarad goortuu xaqoodii dhaco yuu dhare ka qaadaaye dhaqankeennii waa lumay hadduu dhowrsanaan jiree dhallinyaro ma hayno iyo inaan diin ku dhaqanaaye dhajis marada laga soo xirtay iyo socodku dheeldheelka dhafoorada la xiiray iyo madaxa dhowrka laga taagay diyaanada jirkii lagu dhiftay oo dheehii laga qaaday dhar khafiifa haweenkan xirtay oo suuqa dhalandhooli dhaantada iyo heesaha la tumay oo lagu dhawaaqahayo arlada dhiigga lagu daadiyey iyo dhaawacyo meydka sokeeyaha isdhuungoynaya oo dheefsi kala waayey khamro laga dhargaayo iyo cabtay dhooban beledkoo dhan waxaad arkaysaa xalwe laba cabtoy asxabadaysay cabtay dhowan beledkoo dhan dhasxumada faaftay iyo xumaha la ysku wada dhowrtay dhibta iyo xumaha kama qabtaan waalidkii dhalay allah ayow dhibkaa naga dulqaad dhumisay soomaali waa maasantii soomaalay fariin hoo foojignaan ha moogaan xaajadu ma fududo eh fanka aragtidiisa iyo fanaaniintii qaranka iyo fahmadii abwaanka foolkiina joogto sida fiinta oydaye fursadaa ha luminina urka isu wada fura fadhigiiyo shirkiinana waxaa laga filayaa farxad iyo midnimo guud faceen waana dhaafaye rabbi faxana weeye faatixada inoo marka sida aad u aragteen inaan maanta ay naga go'an tahay inaad ku jirtaan qorshihii qaran keligiinna maahane meel walba ee abwaan soomaaliyeed
هل أبور سومالية أوجوغو إن الله تشنه وزارد إنه كجو أنت قرشي قرن كان عقيب كتين هرت إنا أكتين ما أنت إنا بلعبتي ديجان والبصومالي كمدينة إنا بلعبتي ولي بأجادة مركع أنت كده ما إنه أم جبلان كده ما إنه أم بنتان كده ما إنه هل وحال قبنا دونا شروينا قرن أو إسوق إما دانا بوانا أو حمر بعيد دونا ينكود عزمين كاسنا ما ديرة أو هذا حنسلي جانوري فبراير كده ما إنه أنا بيشل على سرتك ayaan turkan ku dhameeyneena soo idinka koow ah si talaabada aan kale qaraaci doonaan maamulada kale deetana shirweyna qaran markaas baahanaankii qaran lagu soo gudbin doona wax qabadka iyo kaalinta iyo howlaha aad qaban doontaan markaas bay dawladda Soomaaliyeen ogow keenin doonta wixii lagu fulin lahaa hawshan dawladda ay rabaan dadka loo dawlad ay rabaan dagaalna waa ka dayriye waga ka inda wadiyal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeel lixyan soo gaarnay xiraaliyaha uu dhawaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta safar shaqo oo uga maqnaa dalka dibadiisa uu soo gaaray magaalada Muqdisho halka waxa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah xubna ka socday wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale markii garoonka ku soo degay ayaa si kooban waxa halkaasii kula hadlay warbaahinta xiraaliyaha cusub ee u dhawaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah marti sharafti iyagu soo dhaweeyay madaxweynaha waan uga mahadcelinaynaa in qof xirfadeeda leh khibradeeda leh oo dhalinyaro ah inuu xilkaas magacaabo waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay kula fududeeyo aadan nagu ceebeynin magaca dhalinyarada insha Allah aan laga mar dambe laga shalaayin in shaqo loo dhiibo waan kugu hambalyeynaynaa waan kugula garab taaganahay ayaantaanba baarlamaanka shaqadiisa aad buu u qabtaayo xeerar badan baa soo baskareyna inaan nala ilaalisid oo aad hormud noogu noqotidaan rajaynaynaa insha Allah baahda qaanuunka ama legal law society baad ka maadooday u tahay ragga ku soo biiray baa tahay waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa id kasta oo soo jeedisay dadka dhalinyarada ah oo ninka dhalinyarada hadda ka tag odayna ma gaarin salaamaan oo kale xilka maaragtay kusoo dhawaysay xilka qaranka xilka kala guur ah lagu jiraa inaan waxaan rajaynayaa inuu garsoorka ama qaybtan hadda portfolio loo dhiibay xilalinta inuu shaqo weyn ka qabto aqoonteedna waa leeyahay kamihii caawinayayna waa haystaa waqtiguna waa waxaana ilaahay ka baryayaa in xilka weyn oo aan qaaday aan ilaahay ugu guuleeyo madaxweynaha jamhuuriyaddana si gaar ah u mahadcelinayaa maadaama asaga uu gartay inuu doorto shakhsiyaad dhalinyaro ah xilalka sare ee dalka u dhiibo sidoo kale tan waxa u mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo asna shaqo fiican ka qabtay garsoorka intuu joogay haddana ku sii dhex jira waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo dardaarankii uu soo jeediyey gudoomiyaha intiina kaleeto kulligiin inaan wada qaato oo xilkaas aad dareentaan insha Allah tacala meel kulley doorashada li doortay waxay ahayd waxba lagu tunsanaa macnaha in aan isbedeli doono marka waxaan rajaynayaa insha Allah tacala in garsoorka waa meesha ugu xanuunka badan oo qof kasta taabanaysa oo dhib badanna ka jirto marka inaan
juhdigay intiisa ugu faraha badan aan geliyo. Wagaagayn daawadayaal, qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka Diirada Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaasir Guuleed. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waxaan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diirada Shabeelle.